وقتiga cilmiyo faydo ka baro culayska ku soo wajha ka qaado wixii cashara nafya cilada waqtiga cilmiyo faydo ka baro culayska ku soo wajha ka qaado wixii cashara midkii ciibtaada jecel caydaada ku dhiiradaada adoon cadhoon si fudud u dhaaficisiyo ammaan midkaan aqlida qayo qodka celisa jiriin hadduu ku colaadiyana mahma culus baa jirto caniyo ma nafsiisa tirin hayuman laawuye caruur iska hadashayo kasoo qaad meel cidina codkiisa codkiisa dhagaa ka xidho midkaan aqli deeqayo qudka celisa jirin hadduu ku colaadiyana mahma culus baa jirto caniyo ma nafsiisa tiri hacyo ma laawuye caruur iska hadashayo kasoo qaad meel cidina codkiisa codkiisa dhagaa ka xidho kartay camar sami qofulihii ma waayo cadaawaluna bulshada ruuxa u cudoon qaarba xaga toolid kuwa caqliga iyo garashadii ciroole saqiir u dhigaan adoonka cadkoo soo dhaan allah caadila u samiir midkaan aqlidaqayo qudka celisa jiriin hadduu ku colaadiyana mahma culus baa jirto caniyo ma nafsiisa tiri hacyo ma laawuye caruur iska hadashayo kasoo qaad meel cidila codkiisa codkiisa dhagaa ka xidho.